maalinta berita waxaa loo dareerayaa munaasabadda ciid ul adxada hadaba magaalada hargeysa ayaa si weyn loogu diyaar garoobay maalintaasi waxaana aanu booqanay saaka seelada xoolaha ee magaalada hargeysa halkaas oo lagu kala iibsanayay xoolaha nool xoolahaasi oo isugu jira geela looda iyo waliba ariga noocyadiisa kala duwan waxaanu goobtaasi kula kulanay qaar ka mid ah dadweynaha halka ku iibinayay seelada xoolaha iyo dadka iibsanayay dadka seelada xoolaha inta badan ku iibiya ee goobtaasi shaqadoodu tahay ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen dowladda hoose iyagoo ka cawday inaanay lahayn goobo ay biyaha ka cabaan xooluhu iyo sidoo kale goob hadha oo ay xoolahooga ku iibiyaan iyo xamaamadii ay geli lahaayeen dadweynahaasi ayagoo baaq u diraya xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay yidhaahdeen bal walaal waxaad ka warantaa dhaqdhaqaaqa seelada xoolaha dhaqdhaqaaqa seelada xoolaha aad iyo aad bay wanaagsan tahay waxba la kala iibsanayaa xoolaha si wanaagsan bay dadku u iibsanayaan waa adiga arkade xoolihi oo la yimaatay ma garatay xooluhu qofu waa sixir ku doono magaraasa qof toddobaatan doolar qof siddeetan doolar qof boqol doolar qofu wuxuu haysata inuu iibsanayaa dee magaraasa waa taasi ilaahay nimcadii baa lagu jiraa dee xoolna ilaahay noo barakeeyey waxaad iga warbixisaa bal ka war maanta seelada xoolaha maanta seelada xoolaha waa arkisaa waa maalin ciida markaa qiimuhu waxa weeyaan lababa halka iska heshoon toddoba boqol baa la iibinayaa boqol doolar baa la iibinayaa maxaa ku jiraa siddeed boqol baa la iibinayaa qiimuhu waa halkaa soomaadkan laakiin waxaan idiin sheegay haddaad wargeyaaltiin dadkan dee ka wargeeya dadkan waa dad mustara wiigiiba saddex jeer bay dumarka qaarkood maalinti yimaadeen cashuur baa laga qaadaa iyagii xoolooguna macadkaasi fadhaan taana waxaan umalayntahay inay xuquuq ka badan leeyihiin waxaan ugu baaqayaa in dadkan iyo xoolahan bala daryeel oo hadhad loo sameeyo ya iyo biyaha xooluhu iyo dar ha iyo darar biy darar xoolga iyo dar xooluhu ka cabaan oo biyaha dee loogu shubo yaadan ha waad maadsantaa adiguna wariye waxaad hooyo nooga warbixisaa dhaqdhaqaaqa saylada iyo saaka dhaqdhaqaaqa saylada saaka aad buu fiican yahay wanka weyne waa boqol iyo konton doolar ka ku-xigaa waa boqol ka ku-xigaa waxaan ku ihi waa siddeetan doolar aad ba u fiican tahay laakiin waanu dayacannahooy cadeeddaasaanu fadhinaa safarna waanu nahay xoolihii baanu wadnaa waxaan ku yidhi hadh ma haysanno hangaradii waa taasoo qadooyinkaa lagu karinayo wax u dheelno annaguna bacadkaasaanu joognaa dallada toban kun baana lagaga kireeyaa maalmaha qaarkood maba hello waxaanu doonaynaa xoolaha dayacan darkii biyaha iyo haddii alla odhanayo iyo hadhba inanala siiyaanu dowladda ka codsanaynaa xoolaheennu hooyo waa nimcoolay waataynu dowladda iyo dadka iyo shicibkuba ku nool yahay waxaan ku yidhi kun baana lagaga soo qaadaa farweyne cashuurtiisa halkana laba kun baana laga qaadaa bacadkaana hooyo waanu joognay maxaq baanu u leenahay ya hadhka waa inala geliyo oo xoolaha darka loo sameeyo oo biyaha ay cabbaan oona annagu hadhka ku nasanno xaq baanu u leenahay waa inaloo bismillaahi raxmaan raxiim magacay waa cabdiraxmaan axmed faaraa kubaa dheer cabdimeeqa saaka waagu saylada xoolaha wuxuu aad horta u fiican saaka saylada waagu wuxuu ugu baryay neefka weyn wankaa boqol doolar kabacdi maanta imikaan taaganahay tobankii waxerla wuxuu taagay neefka weyni boqol iyo konton doolar maasha allah waa adiga arka si fiican baa loo kala iibsanayaa xoolaha waaba lilaahi waxay arigaad aragtay imika waxay xidhan waa la wada iibsaday oo xidhatadii baa wada iibsatay wax reer miyo ariya u jooga oo iib u jeeda jooga ma jiro talabaad star t v aad baa u mahadsantihi maadaamaana soo booqateen maalim ciidkeedkii farxadda lahaa ee ciidalwaaxada waxaan halkana ambalyo uga dirayaa star t v intaa kabacdi waxaan leeyahay waa dumarkan waad aragtaa waa dadkii ganacsatada ahaa waana dayacayn waxaa lala waxay harsadaan meel macal hadday islaani kaadi qabato xitaa meel ay ku kaadido ma haysato waana suuqayn ugu weynaa ee soomaaliland ku yaalay islaantaa imika inoo hooyadii hadday kaadi qabato xamaam ay u kaadi tagto oo saylada ku yaalla ma jiro dayacaddaasa horta qaban aad iyo aad baa u fiican tahay saylada xooluhu maalintan iiddaynu joogno aad baa loo kala iibsanayaa magaalada loogu ducaysanayaa dakhligooda aad bay u fiican yihiin boqolkiiba boqol weeye dowladda waxaan ugu baaqayaa inay hadh noo sameeyaan hadh inay noo sameeyaan hangaro aan xoolaha gelinoon harsanno ayaan uga baahanno aad iyo aad bay u fiican yahay qiimaha xoolaha adhiga u dheeridiisa waxaa la siisanayaa boqol iyo konton doolar boqol iyo soddon boqol iyo labaatan neef iyo sarartii ilamaa siddeetan doolar baa la kala siisanaya magaalada gudaheeda
waa mid ka mid ah hooyooyinka halkan maanta ka iibsanaysa adhiga. Bal hooyo ka warwarbixi maanta adhiga iyo horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan idiin salaamayaa. Kadib wallaahi adhigu maanta adhigii ulxada horta sida waa ciidii adhigu ulxadu aada buu qaaliyo. Anagu waxaanu ka mid nahay dadka soo doontay ulxada maaragtay adhiga halkan u soo doontay. Marka adhigu biiciis xoog buu sarreeyay, xoog xoog maasha allah. Annaguna waanu ku qanacsanay oon iska soo iibsanay isagoo qaaliya. Waxaan u diyaar garoobnaa insha allah ciida luxda ayaan u diyaar garoobaynaa. Dhawaaka wallahi anigoo ka faa'iidaysanay munaasibadan maanta ayaan halkan kula kulmay qaaliga. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Booqasho gooban ku tagnay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa iyadoo si weyn loogu diyaar garoobayo munaasabadda ciid al-Axada oo la filayo in maalinta beritaa ummadda muslimiinta guud ahaanba ay ciido. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.